kulanti wacan oo wanaagsan khiyaarta hawada inaga daawatay ku soo dhawaada barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda wadanka hooyo ee Soomaaliya. Barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbiyaa arrimaha siyaasadda, amniga, arrimaha Soomaalida, balse Soomaaliya ka baxsan haddii xilligaasi ay taagan yihiin. Fadlan daawada nagu soo biir oo subscribe tanaga ilaabin gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horreeya ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelinno. Dhammaantiin waad ku mahadsantihiin sida markasta aad inoola socotaan. Waxaan ku bilaabayaa saacadda galmudug oo soo gaartay waqtigii Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xilli Jacfar iyo Kulane Kuraas loo salaaxay. Haddaba maxaan ula jeedaa qodobkaas? Aan isla fiirino xaaladda galmudug iyo kuraasta ugu adag ee lasoo dhejiyey, la filayana in saacadaha ama maalmaha soo aadan magaalada Dhuusamareeb lagu qabto. Galmudug ayaa soo saartay saacadihii lasoo dhaafay jadwalka 8 kursi oo golaha shacabka ah oo la dooran doono 13 iyo 14 bishan. Liiskan waxaa ku jira kuraasi weyn isha loogu hayay iyo qaar la eegayay inay noqdaan koota dumar ama midrag. Laba ka mid ah saraakiishii isaga hortimid dagaalkii muddo-korrisiga ee ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa kuraastii jufooyinkooda laga dulqaaday kootadii dumarka, taasi oo siinaysa fursad ay xildhibaano ku noqdaan. Haddii aan ku bilaabo kursiga hoob 138, kursigan oo 5 sano ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyey ganacsada Saciid Nuur Garish wuxuu ka mid yahay kuraasta la jadwaleeyey. Kursigan waxaa xiise u yeelaya inuu tartamayaasha ka mid yahay musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Ninkan oo ahaa siyaasigii ugu horreeyey ee farmaajo mucaarada ayaa wajahaya culays ee Villa Soomaaliya saareysa kursigan. Waxaa la sheegay in kooxda madaxweyne farmaajo soo jeedisay in wax walba lagu bixiyo in Cabdiraxmaan Cabdishakuur kursigaasi loogaga adkaado, si Soomaalida loo tuso in nin kursigii beeshiisa looga adkaaday inuusan madaxweyne Soomaaliyeed qaadan karin. Musharaxiintii kursigan u taagnaa qaarkood ayaa ka tanaasulay tartanka iyagoo u tanaasulay Cabdiraxmaan, laakiin waxaa la xaqiijiyey in Villa Soomaaliya ay xooggeeda dul dhigtay Cabdinaasir Cabdicaruush oo ay qoorqoor u soo dhiibeen. Sidoo kale lafta gareen ayaa loo xilsaaray inuu kaabo Cabdinaasir Cabdicaruush, isagoo qoorqoor u bandhigayo inuu kuraas ka siinayo Koonfur Galbeed haddii uu ninkan soo saaro. Maanta ayaa la xaqiijiyey in qoorqoor iyo lafta gareen Muqdisho ku kulmeen. Intaas oo dagaal ah waxay farmaajo iyo fahad yaysan ku bixinayaan in Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ku guuldareysto tartanka kursiga beeshiisa si loo dhaawaco hankiisa madaxweynaha, laakiin waxaa la xaqiijiyey inuu jiro baraarug xooggan oo reerka kursiga iskale dhexdooda ah, kuwaas oo fahamsan sababta sida gaarka ah loogu beegsanayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Lacag walba oo la bixiyo reerkan ma iibsan doonaan, ayuu yiri mid ka mid ah odayaasha beesha kursigan leh oo aan la hadalay. Dhanka kale, gudoomiyaha degmada Deyniile ee gobolka Banaadir, Jacfar, oo ka mid ah raggii hogaaminayay gulufkii lagu diiday muddo-korrisigii farmaajo, ayaa la filayaa inuu ku soo baxo kursiga hoob 25 kadib markii kursigaasi laga saaray kootadii dumar ee uu muddadu ku jiray. Jacfar, oo muddooyinkan magaalada Dhuusamareeb u jooga arrinkan, ayaa ugu dambeyn ku guuleystay inuu helo fursad uu ku noqon karo xildhibaan. Kursigii uu ku fadhiyey xildhibaan Cabdullaahi Gaaf Maxamuud ee hoob 48 ayaa laga dhigay koota dumar, waana sababta Jacfar uu fursad u helay. Cabdullaahi Aadan Kulane, oo ka mid ah saraakiishii ugu xoogga badnaa taliska Niisa intii uu xilka hayay madaxweyne farmaajo, ayaa isna fursad u haysta inuu qaato kursiga hoob 40 kadib markii kursigan laga saaray kootadii dumarka. Kursigan waxaa horey ugu fadhisay Nadiifa Faarax, laakiin si uu Kulane kursigan u qaato waxaa gabar laga dhigay kursiga hoob 53 ee uu ku fadhiyey xildhibaan Faarax Cabdixasan. Labadan kursi waxaa leh beesha hoose ee madaxweyne farmaajo. Kulane waxa uu ka mid ahaa saraakiishii isku dayday in xoog lagu dhaqangeliyo muddo-korrisigii madaxweynaha. Kursiga hadalhaynta badan ee hoob 147 ayaa ka mid ah kuraasta maanta la shaaciyey jadwalkooda. Kursigan waxaa isku haya xubno ay ka mid yihiin Mahad Salaad iyo Cali Yare, laakiin maamulka galmudug iyo ganacsada beesha kursigan leh waxaa la xaqiijiyey inay si weyn u riixayaan inuu kursigan ku soo inuu helo Cali Yare.
kuraasta kale ee ay galmudug shaacisay jadwalkooda waxaa ka mid ah kursiga hoob 81 oo in muddo ah ay ku fadhisay xildhibaan abuukaate Maryan Cariif Khaarij Qaasim. Kursiga hoob 137 ayaa sidoo kale ka mid ah kuraasta ay galmudug jadwalaysay. Kursigan waxaa ku fadhiya xildhibaan Saadiq Cabdikariin. 80 kursi ayaa la dooran doonaa 13 iyo 14 bishan. adiguna fikradaada daawada qaybta hoose nagula wadaag, waa inuu muhiim. Barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka ayaa la socotaan. Meel kasoo aad joogtaan xilli wanaagsan ayaan idin leenahay. Markana waxaan fiirinayaa guddigii uu magacaabay Roble oo gaaray Jowhar xilli markaasi la filayo inay bilaabaan shaqo ku aadan inay dhexdhexaadiyaan beesha degta Beledweyne iyo sidoo kale Cali Guulaabe. Guddigii wasiirada ahaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu 27-kii bishii Janaayo u magacaabay xal u helidda xiisadda magaalada Beledweyne ayaa gaaray magaalada Jowhar. Guddigan oo 5 xubnood ka kooban ayaa waxaa guddoomiye u ah wasiirka arrimaha gudaha Jeneraal Mukhtaar Xuseen Afrax, halka guddoomiye ku xigeena looga dhigay wasiirka amniga gudaha Cabdulaahi Maxamed Nuur. Ra-iisul wasaare Roble ayaa xilligaasi guddiga faray inay si dhow ula shaqeeyaan maamulka Hirshabeelle iyo waxgaradka gobolka Hiiraan, gaar ahaan bulshada reer Beledweyne. Guddigan wasiirada ah ayaa lagu wadaa inay ka shaqeeyaan sidii madaxweynaha uu u tegi lahaa Beledweyne iyo sidii loogu qaban lahaa kuraasta doorashadoodu ay taalo magaaladan loo asteeyey in lagu doorto kuraasta ka tirsan golaha shacabka. Wufdi wasiirka arrimaha gudaha oo qayb ay ka ahaayeen xubno ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa magaalada Jowhar ku soo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Wufdigan ayaa waxaa madaxtooyada magaalada Jowhar kulan kula qaateen madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guulaabe waa Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guulaabe, iyadoona yool ka yahay in looga fogaado gacanka hadal ka dhaca Beledweyne si nabdoonna loogu qabto kuraasta golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu tahay magaaladaas. Xiisadda magaalada ayaa waxa ay ka dhalatay kadib markii reer Beledweyne ay ka hor yimaadeen safar magaalada uu ku tegi lahaa madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guulaabe, kaas oo la baajiyey kadib markii xaaladda magaalada ay cakiran tahay. Waxgaradka iyo bulshada magaalada ayaa dhowr jeer oo hore sidan oo hore u istaagay safarka madaxweyne Cali Guulaabe, waxaana jirtay in waxgaradku dhowr jeer sheegeen inaysan luugsan yihiin dhismaha maamulka Hirshabeelle. Laakiin wararka haddana soo gaaraya waxay sheegayaan in Cali Guulaabe uu ka degay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ka gadaal markii heshiis laga gaaray. Inkasta oo horey uu u sheegay ninka la yiraahdo Abuubakar ama Abuukar Xuud in Cali Guulaabe aan laga rabin magaalada Beledweyne, haddana waxay u muuqataa in heshiis kooban laga gaaray arrinkaasi. Haddaba safarkaasi Guulaabe uu ku tagay magaaladaasi caasimadda waa Hiiraan ee Beledweyne, iyo wixii wararahay soo kordho wararkeena kale ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa haddii Eebbeweyne raali uu ka noqdo. aan ku soo afmeero warbixintan ku saabsan dalka Turkiga oo saaxiib la ah Soomaaliya. Madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ama Recep Tayyip Erdogan sida Soomaalida u taqaano ayaa sheegay in laga helay cudurka COVID-19 balse uusan dareemayn wax xanuun daran ah. kadib markii aan dareemay astaamo fudud, xaaskaygii iyo aniga waxaa nagala helay COVID-19, waxaan qabnaa oo keliya caabuq kooban, Allah mahadiis, waxaan ogaanay inuu yahay in nooca Omicron, ayuu Erdogan ku yiri qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka. Erdogan ayaa waxaa lagu waday inuu ka qayb galo munaasabad ka dhacaysa gobolka ku yaala waqooyiga Turkiga ee Zonguldak, hase yeeshee waxa uu hadda kaga qayb geli doonaa hab fogaan aragga. waxaan gudanaynaa waajibaadkeenna, waxaan shaqadeena ka sii wadi doonaa guriga, waxaan idinka codsanaynaa inaad noo duceysaan, ayuu yiri madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan. Erdogan ayaa toddobaadkan aad u mashquul badnaa, wuxuuna ka qaybgelayay kulamo badan, taasi oo loo badinayo inuu cudurka ka qaaday. waxa uu ka qaybgalay kulan ku saabsan shaqada macaalimiinta Turkiga, shirka golaha wasiirada, iyo kulanka ganacsatada ee magaalada Ankara. Erdogan ayaa sidoo kale talaadadii la kulmay wafdi ka socday dalka Lebanon oo uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Najib Mikati, wuxuuna sidoo kale booqday dalka Ukraine isagoo ay u helinayaan xaaskiisa, xubno ka tirsan wasiiradiisa iyo saxafiyiin.
intaas ayaan daawada ku soo afmeeraya barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka. Fadlan daawada haddiina way cusub tahay, subscribe tanaga ilaabin gambeelkana furo si aad u qosid qofka ugu horeeya ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelinno. Dhammaantiin waad ku mahadsantihiin sida markasta aad inoola socotaan nabadi.